sidii uu barkhad sheegay markii arrintani ay wasaaradda timid, waxay ahayd xilli runtii kala guura oo labada wasiir ay isbedelayeen. Laakiin waxaa jirtay muddo badan oo ka horreysay oo laga sii shaqaynayay sidii arrintaa looga dhabayn lahaa. Marka xaqiiqada laga hadlo, imtixaanka imaatinkiisa halkan la keenayay waxaa la socday tasiilaad iyo kharashaad la socdaa, kuwaas oo laga doonayay wasaaradda horumarinta caafimaadku in ay ballan qaado inta aanu barkhad caddaynin ee aanu kula noqon qoladii imtixaanka qaadiseen oo dhan imtixaankaa diyaar baanu nekaalaya. Marka aad haysa miisaaniyad dowladeed, waxaa la eegayaa madaxdayda miisaaniyadda dowladda, bajetkaasi ma ku jiraa mise kuma jiro? Waxaa ka mid ahaa tigidhadii ay ku imanayeen dhakhaatiirtu, waxaa ka mid ahaa PRDM-kii muddada ay halkan joogayeen oo inta timid nin walba $3,000 dib loo siinayo PRDM-kooda ahaa, waxaa ka mid ahaa hoolkii lagu qaadayey daabacaadii iyo tasiilaadkii kale. Lacag runtii buuran oo miisaaniyadda dowladda waqtiga aan ku jirin bay ahayd. waxaan mahadda ugu horeysa halkan ka siinayaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliland Mudane Muuse Biici Cabdi, oo markii aanu arrintaa ula tagnay isla markiiba isaga oon dhanka iyo dhanka igi yidhi arrintaa ku dhaqaaqa wixii idinka dhinman aniga weydiiya. Hawshaasi runtii saasay ku bilaabantay. Markii dambena imtixaanka bilowgiisii wasiir Xasan ayaa ku soo biiray wasaaradda, isaguna runtii waxa uu muujiyey kalsooni iyo sida uu ugu heelan yahay in ardayda iyo dhakhaatiirta qaranku dirayo hawshaasi ay u suura gasho oo aanay hawshaasi wax xagaldaaca yeelan oo ay weliba aanay ka iman dhinaca wasaaradda horumarinta caafimaadka. agaasimo waaxeedkii ka horreeyey Cabdiraxmaan Bashiir, markii aanu u dirneenu hawshaas oo dhammaynaynu nidhi ardaydu ha isdiyaariyaan, sidii uu barkhadba yar taabtay waxaad arkayseen dadka qaar baa qaylo ka muujiyey. Waxaa la yidhi wasaaradda caafimaadku waxa ay ku jirtaa shaqo aanay lahayn, waxay boobaysaa shaqadii wasaaradda waxbarashada, waxay boobaysaa shaqadii ee komishanka tacliinta sare. Yacni qaylo badan oo dhinaca miidiyaha, runtii dadka qaar ayaa dhinac walba dhinac qaldan ka eega. Waxay arrintaasi runtii ay ahayd arrin la siiyey wasaaradda horumarinta caafimaadka oo arrin boobana ma ahayn sidaa uu barkhad caddeeyey, arrin waxbarashada laga soo dhacayna ma ahayn, arrin komishanka tacliinta sare laga boobayana ma ahayn. Waxay ahayd heshiis dhex maray wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland, wasaaradda caafimaadka ee Itoobiya, iyo safaaradda aynu ku leenahay dalka Itoobiya oo ahayd in imtixaanka lagu qaado wadamada kaleba lagu qaado Soomaaliland haddii ay Soomaaliland diyaar u noqoto capacity-geedina ay yeelato. Caawa waxaynu markhaati ka wada nahay oo weliba 25-kiina dhakhtar soo baxay iyo intii involved-ka ahaydba aad markhaati ka tihiin in si transparent ah, cadaalad ah, deero deero aanay hirdiin uu dhacay imtixaankaasi, oo aanay madaxda wasaaraddu aanay ku lug yeelan hal mid oo ka mid ah processkii la marayay. waxaanu u daynay markii aanu shirka furnay saanu uga baxnay in qoladii imtixaanka qaadanaysay ay maamusho imtixaanka ilaa ay keenayeen liiska guulaystay ee ay ugu talagaleen. runtii haddii loo odhan jiray dadka baxaya ee waxbarasho helaa waa dad si gooniya ku yimid, maanta waxa halkan aad og tihiin oo qiraal ah in 25-kii ugu digrii ugu sarreeyey xagga digriiga ama xagga dhibcaha gobolka ay doonaan iyo ehelka ay doonaan baha ka soo jeedaani in 25-kaasi ay baxayaan iyadoo oon loo odhanayn saamiga maxaa kaga jira, saamigaana maxaa kaga jira. Waa horumar weyn runtii. Wasaaradda caafimaadku waxay sii wadi doontaa inaan imtixaankaasi xagal daacin oo barkhad wuu ka tegay. Waxaa jirtay imtixaankan waxay nooga horreeyey dowladda Soomaaliya hal mar oo qura laga qaaday, waxaanay ku fayl garoobeen
in dib loogu sii wado. Sababta ay ugu fayl-garoobeen waxay ahayd tasiilaadkaasi laga doonayay wasaaradda caafimaadka inay dhammaystiraan dibna looguma noqon. Laakiin waxaan rajaynayaa anigu inay sanad wal aynu helo in imtixaankaasi laga qaado Soomaaliland, sanad walbana arday iyo dhakhaatiiri ay ka faa'iidaysato si aynu takhasus uga helno waddanka Itoobiya. Arrintaasi waxay wax weyn ka tari doontaa heerkeenna caafimaad ama quality care-ka. Waxay bedeli doontaa dhakhaatiirta ajaanibka ah ee aynu u baahanahay. Waxay niyad siin doontaa howlwadeennada caafimaadka ee runtii gobollada iyo degmooyinka fog tabaya dhakhaatiir takhasusa oo ka shaqeeya cusbitaalada. Waxay keeni doontaa in quality care-ka iyo sida loo daryeelayo bukaanku ay kor u kacdo. Aakhirkana waxaa iman doonaa in standardkeenna caafimaadka iyo heerkeenna caafimaad uu kor u kaco. Taas ayaynu maanta jidkeennii qaadnay. Waxa aan halkan uga mahadcelinayaa cid wal oo ka qayb qaadatay oo ugu horeeya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu ku xigo Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku oo uu barkhad gundhig u yahay oo ay ka mid tahay Wasaaradda Caafimaadka ee dalka Itoobiya oo deeqda ayna siisay. Intaasoo dhan waan u mahadcelinayaa. Waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo kelmad dardaaran ah. Waxaan maanta xasuusanahay 2003-dii markii 11 dhakhtar oo reer Soomaaliyeedii ay waxbarasho u tageen dalka Suudaan oo ka mid ahaa. Maalintaasi waxa aan dareemayay waxa aad maanta dareemaysaan. Waxyaalahana daray fikiraynayay ee meel walba nala gelayay waxay ahayd marka uu arday tegayo meel waddan kale tegayo aad qaarkiin xaasas leedihiin, annagana inteeda badani markaa xaasas baanu lahayn oonu ka tegaynay. Maanta waxaad haysataan dowlad idiin hurtay lacag inay halkaa idinku siiso, idiin hurtay bayroolka inay idinku darto. Aniga iyo dhowr qof oo kale waqtigaa bayroolka waanu ku jirnay, laakiin dowladdu markaa kamay warhayna waxbarashada bixiyey WHO. Laakiin WHO waxay bixin weyday wax ka badan $50, bal ka warran $50 oo lagu noolaanayo dalka Suudaan. Dalka Suudaan waqtigaas imiga dee hoos bay u dhacday maciishadu, ee waqtigaa maciishadu kor bay ahayd. Halka dollar wuxuu ahaa 2 jineeyo Suudaan, annaguna $50 ayaa markaa nala siinayay. Waxaanu u dhabar adeegnay waxbarashada aanu tagno. Intayadii markaa heshiba dhammaan waanu tagnay, laakiin waanu ka soo faa'iidnay. Maanta waxa taa kaga duwan tihiin in uu qarankii idiin huray in 10 cisho gudahood laydinku shaqaaleeyo intiina aan shaqaalaysnayn oo bay roolka hal maalin laydinku wada daro. In wixii aad ku noolaanayseenna wixii lagu noolaan karayo dalka Itoobiya laydin huro, taasi qaranka ayaa mas-uuliyaddeeda leh. Qaranka ayaa leh waajibkiisii gutay, idinkana mas-uuliyad baa idin fuushay. Mas-uuliyadda idin fuushay waxa weeye waxaad matalaysaan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaad tegaysaan waddan shisheeya oo inuu dee shisheeyeenaan odhanay inu jaarnahay oon waddankiinnii ahayn. Waxaad tihiin safiiro, waxaa lagu qiimeynayaa waddankeenna waxa idinka laydinka arko. Waxaa laydinka doonayaa inaad xambaarsanaataan milgaha iyo sharafta qarankeennu uu leeyahay. Waxaa laydinka doonayaa inaad qarankeenna difaacdaan. Waxaa laydinka doonayaa inaad karaamadiisa ilaalisaan. Waxaa laydinka doonayaa inaad isku duubnaataan. Waxaa laydinka doonayaa waxbarashada inaad halka ugu horeeya noqotaan oo aad tusaale u noqotaan ummadaha kale ee meesha jooga oo la yidhaahdo dadka Soomaaliland ka yimid waa dad dhisan. Arrintaasi waa mas-uuliyadda maanta idin fuushay. Waxaa laydinka doonayaa markaad soo noqotaan inaad u shaqaysaan qaranka idingeliyey resourceka sidii agreementka aad ku gasheen inaad u shaqaysaan oo waqtigiina inta badan aad gelisaan sidii aad qarankan ugu shaqayn lahaydeen. Aad iyo aad ayaan idinkana idinla dardaarmay oon idinku mahadcelinayaa. Ilaahay ayaa mahad leh. Waxaan ku soo dhoweynayaa Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka